tirigato Morai utalapsato Wimba utabagalai Berberi Wai tirigato Morai utalapsato Wimba utabagalai Tusaliya mudan tilman Tariq da lagu qoro Adunyadu way tabto Kuwi tunka wilaha Waxay tartan ugu jiraan Inay talisyada dhigtaan Tusaliya mudan tilman Tariq da lagu qoro Adunyadu way tabto Kuwi tunka way laha Waxay tartan ugu jiraan Inay waxa sharaf noo ah inaan caawo halkan ku casuuno jaaliyada reer Stockholm reer Somaliland iyagoo taageeraya oo hambalyeynaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin maayarka ugu xaqabadka bandaa Somaliland gaar ahaan magaalada Balbara Abid waxyaalaha uu qabtay library laamiyo meelo dalxiis ee magaaladii anuu Balbaraan reer Balbara baan hayo magaaladu imi kana dadkii reer Soomaaliland waxa rabaan bay in magaaladii Barbara dhistaan oo ay maal gashadaan oo ay degaan barigii hore ee magaalada Barbara dadku hargeysiyo burciyo magaalada ka waaweyn mooyee cid ku soo leexan jirtay ma jirto imi kana sababtu waxa weeyade hoggaanka wanaagsan ee wax qabadka muujiyay ee arrimaha bulshada ka shaqeeyay ee magaaladii Barbara dhisay ee ka gudbay ee gobolka Saaxiil oo dhan wada gaaray horumarkii wada gaarsiiyay anigoo ta arday jaamacado waxbarasho caafimaad wadooyin meel kasta oo kaabayaashi dhaqaalaha ah oo arrimaha bulshada ah wax ka qabtay aad baan u hambalyeynaynaa aad baan u soo dhaweynaynaa wax qabadku sameeyay horo sacaan u leenahay waanu taageersanay waxa qabtay intaa in ka badan waanu ka rajaynaynaa ilaa iyo inaad gaadhada madaxweyne ordogombada maayorka Istanbul buu ahaa aadna inaad madaxweyne noqoto dalka oo dhan horumarka wada gaarsiiso aad baan kugu rajaynaynaa waanan kugu taageeraynaa markastana dhinacaaga aanu ku taageeraynaa waxaan halkan ambalyo uga dareynaa maayorka Barbara waxaanu leenahay shaqo wanaagsan ayaad qaranka iyo gobolkaba u haysaa khaasatan magaalada Barbara waxaanu ka codsanaynaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saaxiil inay ku taageeraan hawsha uu wado qaranka iyo magaalada Barbaraba annaguna dhalinyaro ka ahaan waxaanu leenahay waanu kugu hambalyeynaynaa hawsha aad wado sidaas iyo si ka badan iyo ka sii wanaagsanna waanu kaa sugaynaa hadii la ilaahay maanta waxaan halkan ku hambalyeynaynaa walaalkeena Cabdishakuur hawsha fiican u qabtay aniga oo kulay reer Barbara meehi sidii ragii hore sheegay laakiin hambalyada iyo qofkii wax wanaagsan qabta waa qof wadanka wax ku soo kordhiyay waanu ku hambalyeynaa runtii waxa sidoo kale hambalyeynayaa saaxiibkay Sareeban Haybe way wada shaqeynay ka dhaxayso golaha deegaanka ee wada jiraan Cabdishakuur Ciidin waxa la isla bar shaqo fiican baad qabateen hawsha halka ka sii wada marka hore waxaan u mahadqayaa xafladan dhalinyarada soo qaban qaabisay ee garatay in ay haddii jeerada la taageero ruuxa talaabada wanaagsan qaada ee dalkeena oo wadaninimada ku dhaqaaqa dhalinyarada garatay waan salaamayaa dhalinyarada ka soo qayb gashay farabada la aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa haddii ay garteen odaynimada ay igu yeedheenna alxamdulillaah oo caawa waxaad yaro moodaa odayaashii ila da-da ahaa inaan anugu ka dhalinyaraadoo ka soo baxay laakiin intoodii kale ay goo hoosta ka huwadeen taas iyadana waa alxamdulillaah qodobka labaad ee muhiimada weyn ahaa ee maanta Cabdishakuur Xasan Maxamed oo Cabdishakuur Ciidin ku magac dheer aynu u hayno taageero in aynu ku taageero hawsha wanaagsan iyo gobolkii uu xilka u saaraa sida wanaagsan uu uga soo baxay oo aynu ugu baaqayno dadka gudaha jooga ee codka bixinaya in ay siiyaan si uu mar labaad
wixii ka dhinnaa siduu bar labaad u soo noqdo oo wixii ka dhinnaa ee arrinta ka maqanaa ee uu islahaa aad horu wadid siduu u kamilo isla markaa waxaan u mahadnaqaynaa tiimkii la shaqaynayay oo tiimku hadii aad madax tahay oo aanad haysanin tiim kula shaqaynaya kula afgaranaya hawsha aad markaa wado kuma toosto aad iyo aad bay iyaguna garabka ula hayeen tiimkii kale la shaqaynayay ee ka mid ahaa golaha deegaanka aad baan iyaguna ugu mahadnaqayaa waxaan taageeraynaa oo aan la soo taaganahay in aynu maanta isuguna nimi inaynu taageero siino uguna baaqano ummaddeenna isaga iyo dadka kale ee howlkarka ah ee hawshooda ka soo baxa in ay mar walba u doortaan dalkooda oo ay qarannimada ku ilaaliyaan cabdishakuur waxa uu anigu mar iyo laba waa la kulmay in badan baan la kulmay waxa uu ku hameeyey in uu gebigeedaba magaalada horta dhinaca wadooyinka dhinaca dhirbeerida dhinaca caafimaadka iyo waxbarashadana uu ka shaqeeyo sidaynu la soconno iskuullada berbera iyo eriyadeeda gobolka saaxil boqolkiiba konton isaga bixiya lacagta ku baxda kharashka oo caafimaadka sidoo kale meel yar oo caafimaadka laga sameeyey dowladda hoose ee berbera ayaa bixisa siday doontaba hawl keenteen marka tiimka la shaqeeya sidaan iyagana ugu mahadnaqayo waa arrin ay isku raacsan yihiin in isaga iyo xoghayaha iyo tiimka kale ee la shaqeeyaaba ay ka soo baxaan hawsha ummadda u danta ah markii tooda aanay ku sii tiigaalin laakiin ay ta dalka awoodda saaraan waxaanaynu u baahannahay maayiro badan oo sidaasoo kale ah oo gobol walba iyagu ka fekera in ay gobolkooda horumariyaan wadooyinka berberada ninkii tegay ugu dambeeyey ayaa ka sheekeyn doonaa anigu waxaan u malaynay waa sideed iyo tobankii baan tegey inteeda badan boqolkiiba sideetan waa laami ayaa ahayd intii ka dambaysana malaa intii kalena way ku dareen oo meelo anigu aan maray oo maalmaha boor ahaa ayaan sawirka ku arkayay TV-ga in iyagiina laami laga dhigay marka laamida iyo dhulkoo la dhiso oo keliya maaha waxa uu ku guulaystay in uu dadka dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka gobolka ka taageero oo si fiican wax looga qabto ilaa iyo sheekh iskuullada boardingka ah ee ka jira dowladda hoose berbera boqolkiiba 80 bixisa waayo isma bixin karo degmada sheekh kuma filnaa labada dugsi ee mid waliba uu dhigto 300 arday oo boardingka ah waxa u kaba degmada berbera waxaana ugu madaxa maayirka cabdishakuur ciidin oo aynu rajaynayno in ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celiyo in la arko walaalkay cabdishakuur ciidin oo ah dadka lagu faano oo maanta reer Soomaaliland ay ku faanaan heerka uu gaaray wax uu isagu yurub maanta in looga sheekeeyo demu ahayn wuxuu isagu inagu soo amray ee inaga damiirkeena ayaa ina tusay wanaagu sameeyey iyo wuxuu kabsaday walaalkeen horena waan u yidhi haddana waan leeyahay wuxuu u qalmaa ilaa heer madaxweyne waayo wuxuu dalku u dhiibteen buu dalka geliyey waan u hambalyeynayaa walaalkay waxaanan waan dhiirigelinaynaa oo inamadaas maanta go'aankoodu ay tahay yurub baanu ka dareennay wanaagu qabtaye codka ha kala bakaylina eh intii ka dhinnayd ha loogu rido walaalkay cabdishakuur ciidin
وحونا قارسين دونا إن وإنت يرى كلمان وباهديسة ودبالي دونا هدي لهاي كارجو لكن هدي نيكولا عصبات كان سلطان ده واحد نقول إسرائيل وحبا هل بعد نقول صي عبد شكور عدين إيو قوله هي سيد دجانك أردن وانو هم بليين يا وانا جونا وح كشرة إيو شرفت وح كشرة إيو وح قبض كودنا وح ويا سكحر كاي سكحر أيه أي ثلا ده وادا قادنا يان أي سكحو جاسيه وانو هم بليين يا إلهي وسبحانه وتعالى وحنو قبرينا إلهي بركة يا هوش أي مدن قبتنا إلهي وكو أسترو بدوينا هير سومالي لان چوگا قبل کی بربر ساحل وحله های مرلبات هلوگو ریدو آدیات بیرونی تو مسیحین وان آرین کودایشان بودن این حال کالگا سی ودنا اوباهن مناسبت ان عوای این اسکوگون نمید این کودیری گلی نیو حلیگه نن الهی اوگو دغای قبل ک ساحل افتین کیسی هلا عیسی یه مرتی و حقبت کیسینا و گاری این عد کست آو ما یه رالوگو سوال قبته ولی را عدین کدایو سرچ گو حیران و فوربید وقف کدایشو باهن بربری ولی یه دیاله و حیاهید حدود ترقاله سومالیلان هری اوچرتی ولی یه بیچرتی حدود ما انتم حیش کده دکور وک علی و دوین کن یه وحقبت کن لارکیو بربر اول عکت محکور تجنا بربری ما انتو حیاهشی نیکی آیو باهنید بهش رو عدنا، الهی هوگرگاری. مناسبت دن، قبل که دی هوره ورکمان هن. بریه هن حقا مارکتیوان، قبل دیو حوان وان خیر مغنا و خیر گابسدی. حاول بان ود نبالیگورو ور دوایر مشکوسان و شکن و کوچری. مرکیان عدن مغله عدن بان مارتی نیکاسی هوش او قبطی. ربنا اینان کو هم بلیه نو. والله وحنا حیب وان دیگری. مرک قف کوون اکسی. و کیالانیا نیم کاسی مرکا شخصیان داد که این مکا و دکه نمامولا و نیم که خوبات الگو دیدو مرکا آنو عدین اینو گوبل کساحل ای بریان ویان رسوم هلا نایده هم ور مایه ردی مقالو این کی باده دوست نگاهی استای سیچو از هات ایله اسکاو بحیه انت کلا نه حکو دیده ولار کنم حکم بدهی هی فرقو تریسکا رون توی دل کسومالی لانو صبحی وحرجينا يا إن شاء الله إن الدور تمر لبعض وحنا كعد سنة يا تذكر دورنا يا أنو ده بلد كي متشوقني محبا نورنا وح وقبتي ونعكسن قفك وح ونعكسن قبتي نادين تلمانو أيا أنا كنا جوا شبا إن الدور تانا نو آدي آد جبورين يا قل هاد ديجان كا يددوينا هرسا حلينا دور تانا كاسي این آدیات بان رنتیو تاجر سنا هایی وحقبت کیسه؟ آنو شخصیان میگانه، لکین دو وحقبتی ایام ارکی مرکا قف کوونکسن این لیکی جلیو استگنا تاکه کلاه معمول که هیانه سی ایو دیدن رنتیل لات صلی را ور نکا و داد او چه حیرع یا آدیاتو فیعن رنتی نکاسی نین مسئول هدوم مسئول سومالیان چرو؟ و حنوران کراوه مسئول این تن کار که آنو وادن که یافر بلاد بانه دکم مغنا ایله سبحان و تعالی خیر هستیو تکوباد این آدیا درون تلیگه شکیو حویی هدیه چه مسئولی مسئولین تینه و آدک تینه دارک تو اما آدک کلان تو این اجسیم و سرعت که آبالگه یابند که دو ریختن تحسو بلاد این تحسو معلومه لکن اسکه و حلیدت کدن یرتاحی تمیره هستو و کلان کلمه یو سوم میره اسکه سعی دست کار که یانو سعی دنلا کلمان یانو هوشی ای کدومی حتاوش یعنی این اگه می‌چرتو، اما هر گیسها عطوی نسکور هاینا، آنو خیر گیسان های بر عکس دالیکه میرک است ما ایرد چوگا آنو سر شخصی ابو مارت و حقوقشی گینین، لکن معمولا دیلود دیبی ادیدوینی و کو امینه اینو دیبین، خونتی دلیل بدن با کچرت، می‌دونی نه کوتهای با، لکن این کن وضعیع، ایله خیراسیه، هوش لود دیبی سوین و آد و قیم بدن بو وضع، و حنا رچین اینه. این آن میده در رنتی در در قبلا ملکه لر رنتی لمرا هوش این لودی می نی یا سوگ سوسی دمای استرو این لگو سوگ ریاسه
waxaan dul istaagi doonaa qodobka ku saabsan hawshaynu halkan isugu nimid ee ah gudoomiyahan iftiinka u noqday. Anigu ma aaminsan inuu yahay barbar oo kaliya, laakiin waxaan aaminsan inuu iftiin u yahay maayarada Soomaaliland oo dhan. Aqoon siduu Siciid sheegay uma lihi, laakiin markii la yidhi Cabdirashiid Cidin fadhigan ka soo kacay, waxaasina wax kale maaha. Waxa weeye qof kasta innaga waxaad moodaa dadkeenna inay ku yar yihiin qofkii wanaagga wada sidii loo bari taageeri lahaa, ee qofkii wanaagga wada sidii boqota loo goyn lahaa baa inagu yar badan. Waxaynu doonaynaa inaynu maanta ninkaa aynu u sheegna intuu nool yahay, berri baynu xabaashiisa odhan doonaa waa nin wanaagsane, intuu nool yahay inuu u sheegno inuu yahay maayarkii maayarada u soo baxay iftiimiye. Qofka bini'aadamka ah marka loo sheego wixii uu qabtay ee wanaagsan wuu sii dhiiradaa, oo wuxuu ku sii dhiiradaa inuu hawshii intii uu waday uu ka sii kordhiyo. Waxaa tusaale u ah qof kastoo aqoon u leh Cabdirashiid Cidin iyo qofkan aqoon u lahaynba markii loo sheegay wuu soo kacay. Oo maanta inteennaasi waxaa laga yaabaa inuu qof kasta gobol Soomaaliland uu ka yimi ka kooban yahay. Taasina waxay noo sheegaysaa in uu Cabdirashiid Cidin yahay iftiin u soo baxay Soomaaliland. Sidii Maxamuud Ibraahim sheegay, anigu shaki igagaba jiro inuu soo noqonayo, oo iyagu dadku iyagaa ku qasban wixii wax wanaagsan qabta inay iyagu meesha keensadaan. Laakiin shaki wuxuu igaga jiraa inay qolada lala soo doortaa meesha ku cidhiidhiyaan. Qoladaana waxaan doonaynaa inaanu cod dheer ugu sheegno ninkaasaa meel wanaagsan mariyey. Kolley dadka waa ku jiraan qaar badan oo isaga lamid oo kartile, laakiin maanta isagu halkay ka wiiqan tahay iyo halkay ku habboon tahay ayuu soo bilaabay, isagaa la garanaya halkay ku dhammaanayso. Waxaanan aaminsanahay in uu ninkaasi mustaqbalkiisa haddii Ilaahay ku simo meel meeshaa ka sarreysa uu gaari doono, waayo qofku wuxuu kuu sheegayaa wixii loo dhiibtay markaad ku aaminto. Waxaa imanaya wixii loo dhiibtay gobolkaha wax ka sii weyn inaad ku aaminto Soomaaliland oo dhana. Balka inanka waxaanu leenahay kastoonan aqoon ku lahayn iftiin baxayaate hore u sii soo dadka waddankii joogada, waxaanu leenahay war waa jaanise maanta ka faa'iidaysto ninkaasi inuu barriina soo mariyay. Kale Ilaahay baa ogay ninkaa maanta halkaa wanaagsan. Anigu waxaan garanayaa wallahi inaana been sheegin qaladna aanay igu ahayn barbara oo yacni aad ka xishoonaysa inaad gobolka kugu dhacood ka caruudo. Maantana waxay noqotay inay ka duwalaato Soomaaliland tii kale oo waxay u ekaatay Yurubiyaan. Markaad sawirada daawato waxaad tolaysaa tolama indhahaaga bise waxaan barbara weeyey. Marka waa muhiim inaynu cod dheer iyo cod gaabanba aynu ugu sheegno Cabdirashiid Cidin wuxuu waddanka u qabtay. Waan kugu ammaanaynaa Ilaahay agtiisaad ka helaysaa sharaf iyo karaamay kugu tahay, inta wanaagga jeclaway ku garab taagayeen, inta ku turaanturaanaysana waxaan leenahay hore uga sii gudub ku hakanmayside. Waxaan u mahadnaqayaa inamadii soo qabanqaabiyey dhalinyarada ahaa xilka iska saaray. Waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahintii horteeda ka soo muuqda ninkaa dhalinyaradan saaxiibka nahay. Markaan intaa ka yimaado in badan baa waxa laga soo sheekeeyey wanaagga iyo waxqabadka Cabdishakuur Cidin. Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin anigu aqoon shaqsi aan u leeyahay. Markuu halkan inoogu yimi, waxaan u malaynayaa dadkii ay iskugu badsadeen ay sheeko wadaagta lahaayeen ee inta badan is arki jireen baan ahaa. Adduunyada waxaa jira laba shay oo u baahan in bini'aadamku kala fahmo: qofku markuu siyaasi yahay iyo markuu hoggaamiye yahay waa kala laba. Siyaasaddu waxaa laga yaabaa inay tahay wax gabi dhacleeya, laakiin inuu qofku hoggaamiye yahay Ilaahay baa wuxuu siiyaa hibo inuu yeesho door hoggaamineed oo sugan oo degmada iyo dadka uu la nool yahay noloshooda wax kaga bedelo. Cabdishakuur waxaan xasuustaa maayaradu way badnaayeen. Waxaan u malaynayaa afar maayir iyo wax shicib anigaa la fadhiyey. Waxaan Cabdishakuur ku xasuustaa warwarka ugu badan iyo dareenka ugu badan qofkii maydkii qabay buu ahaa. Mar walba wuxuu ka hadlayay doodiisa ku dhisnayd barbara qurxinteeda iyo dhismaheeda iyo horumarinteeda. Waxaad garanaysaa markaa halkaa kala soo dhexbaxaysaa inay heshay berberi qofkii ay u baahnayd. Markaasay berberi qiimo yeelatay, markaasay berberi ammaan yeelatay, markaasay berberi qurux yeelatay. waxaan umalaynayaa 8 bilood mise 9 bilood baan ka sokeeyaa intaan joogin magaalada labada koonaba waa ka degay.
حق السكر وح كده جهود دائما غيرة حق الشرب وح كده جي مانصور صدق شرب بس كده بنا بغلط لا بد كونة إيه مجال ده بس كده أفو حق على وضد التكتا حب تبت الله عليه يعني وضد شعر الله هي حتى ولا أمي أصل تيرضى مجال ده وحيقول شيء دين مجال ده ديجان كوا وكل شيء ده ليه ده لو جي قام الله محمد حاجي ياسين مل أن صومر الملك أنا جي جي إذا هذا يوح قادم وعي ما بربرا سيدنا وإحكاتي مرحبا سوحي بيقولي بربري هدي أي هلي لحيد وضع عبد الشكور وحيو أي كان لحيد ميلها كتما دين أبوه بكسب روح بنا لحيد مرحبا ما هدو إيا قروح إيا شرفتو كما قوبنا إن عبد الشكور كليجي وحقبطي لكن تيمكا حوغيه كميدي هاي وكميدي هاي هدي بيق مايو برسابدي كلا دولا إلا سو شقيه وحي هايان تيم فهمي باهيد الديغان كي يدق مدقبتو هكو هرومان كو كرد الشي وطيم كاو دا شقيه نيس مرخاتانو غاهاي مرقبانو غفوريا إن دهيغا كو سو أركي إن عبد الشكور ماان تهال كان نغي مدويا هاي إن امباق إيه بيان ومادير أو ريس ويدنا أمكو ديرنو أوني راهنو عبد الشكور مغلا بابا مفان عبد الشكور غرا كاو باهن عبد الشكور دقمد يا ديغان كبربرا وباهن وحنا نهمي سنهي انو مر لباد يا مسدحات با وانا غان كومو جيرانينو ولي مادو او ددكو او فودهيان انو كوسو نوقدان كومان تجو سدي جدكو شيغين انو رير حسابنا هاي لكن سن رير سومال لا نبا ان مركا وحا ويهان قفكه وناغسن بشركا او دن با جعل سدا انو موقتا حدا وحانا حبون inu tusaale ino wada noqdo dhamaanteen een Soomaalidu waxay tiraa far kaliya fool ma dhaqdo inkastoo inuu nahay bulsho duntay oo baabaday oo qabiil ka dhaxbuuxo nin waliba Ilaahay inuu ka hormarino nin waliba reerkiisa ka hormarinayo laakiin waxa haboon xaqiiqda gaalada waxay tiraa sense belief in mocked ninkani wuxuu qabtay waa la arkayaa waa wax aad qof kasto oo wanaag sameeya ilmaha xalaasha ku dhashay uu arkayaa waanu taageerayaa mana diidi karo وانا من موقتها مركا عبد الشكور وحنو لينهي عبد الشكور هوشا وبلاوي انو سيو ودو وهلكا كا سيو ودو واي اسغا هوشي وي جيران كولاي ددكا بشركا كو عبد الشكور لميد وين ugu dhex jiraan inaga waa la tartami kara waa la isla soo sharixi kara laakiin waxaynu goobjo ugu nahay aynu arkayna sida sheegay nimankii horeeyay aanu berbere markan tagay meelo yar oo dundunsan een dem magaalo laga naxayo kulayaan in magaalo uu arkayn meel inta shaqaalaha ahay ka shaqaysay digintahay la iska garabuxo oo magaalo ahaan loo aaminsanay inuu shaqaalo barna hargeysa uu xagaa baxaan barna burcu xagaa baxaan bay ahayd hadda berberi waxay taagan tahay maanta waa laga warhaya een de inay dhinac walba laga soo yaac moqte marka Cabdi Shakur waxaanu leenahay waanu taageersanahay hawsha uu wado waxaanu arna inuu sii wado inta waxaan raacinaya qofku hortay in la shaqeeyo oo la gacan qabto oo la taageero hadalka deyntii si badnaan imankaas ay idiyo sheegay waan sii giijinaya qurxinayaayum in la taageero oo waxa ninkaas wanaajiyay in lagu taageero oo la niyad jabin oo lagu garab galo ayaa fiican aad walidiin salaamayaa dhamaan xafladda iyo martiqaadka aanu fidinay dadka soo qayb galay mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo ka wakiilo ku hadlaya ururka SCC foran ururkaas oo ah macnihiisu yahay ka madax bannaan wax la yidhaahdo siyaasad una dhexeeya ummadda shacabiga reer Soomaaliyeen qof kasta oo wanaag qabta ama wax tari sameeya sida Cabdi Shakur oo kale taasi waa ta labada raacinaya waxa weeye Cabdi Shakur indhi kol aanu hadal badan ka odhanayn oo dadka dhan baa ka wadiyay de waraagiisana waa talagooda markaa tikaay hal midan baan sheegayaa anagu haddaan ururka nahay mid ku jira xisbi iyo mid mucaarada iyo mid xukuumadeed kii noo yimaadaba anagu way isu qaymid waanu soo dhaweyna qalbi furan gamca furan baan ku soo dhaweyna hadday tahay bulshada dadka ganacsiga ama dadka society-ga ama saxaafiga ama sheekha ama abwaanka ama saxaafiga ay shakhsiga reer Soomaaliye wax tara annagu yaanu support gareynaa waanu taageereynaa haddana waxaanu jecelnahay qof kasta oo fikir haya
أما إحنا كردنية ما ضش شوي فرنت أرحنا وفريهاي ونقول سودة وهذا جمع فرما وسودة وينا عبشكر كل يوم بطل جور ربع وسود علي عبشكر واحد مش يجي إن شاء الله يعني إني بالبرو بحنته مالو بعض يمر استحاب كل قف مركو وحي ل نطبق له ولا له جو حيا الله بطل كل قف كمها جاكه and هذا نور أنا كوا حكيه بيه تقبل كرجع برو نيم برو عكيه بيه ندي بكبر ببرا مانيا ما شاء الله وي and وا عمرك أول عبشكر نو حلو لنا كل ده والله إذا برا أنا من كوا هم بليننا and كرب كا غرور تاعني كل ببرنا وو بانت مقالو بدو بابا هانو غرناش ببرو كريم وبابا إن شاء الله نقول نقول عليه رو أتباعي سلامي يا